السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن داوة ديال كنو سودوا دا برنامج كيني أنك هاد الجيران تاريخ نالليد كفنك بولودكا هادي أحالا ينكو كوفرت إنديا إيه ولي ببولودكا برسمان دا برنامج كيني تدوى الله آها إيه أنك هاد الجيران ما أكتها ميسو أكتها أين دوننا برنامج كيني داوة دا ما أكتها كنسغال بقل سغاشن سديدي سنة كاسي أكتر كلابد أجعليا هي أم سوبر ستار كميتم جكر فورتي ميسي أكتاها سنة كاسي إنه ميتم جكر فورتي تياتر هذا اللو ساري شن إيطوان فيلم شن إيطوان كا فيلم أو ميتم جكر فورتي سميه أم ميتم دادا وحاكا يابينا إنانا كجرنا هال فيلم أو هيد لميستر النقضي سيدا أن وذا أكنا هاي ميتم جكر فورتي وحكمي دي هاي سوبر ستار هذا دني دادا على ذي دادا لغو جعليا هاي أفلام تي سنة سيقار اللو حيسي خاصة هدانا هاي دادك صوماليات إن واقي شلي مدوا حاسوسنا ميتم جكر فورتي إنه شلي موينك وعذرك دي جري فيلم ذي سنة آد أنو حيسي جرني ما لنت اللي سوري جي شلي مدى هدي أن دب أم العسادة أما حسوس طغيران تي دي برغي شلي مدى شلي موينك أن تغي جرني سي شلي موينك عانك آها إي عن فيلم ذي متم جكر فورتك داوين جري شلي معاش حمري شلي موالا لها إن شلي مصبر إن حمروين كتالا إن شلي موين بدن أو هلك أنك سوكو كرنو قاركوت أين حسوسنا كما هدلا هذا فيلم ذا فان بروجكا إن هذا الصباح إيو حانك هدلا برغي الفاقي مقالة ذي أشدنات شلي موينك aad jiray ee filimaanta la soo daabay jiray inta ugu badan ee dalinta Soomaaliyeed ee waqtiga shaleemada ku soo gaartay waxaan xasuustaa in qamista iyo jumca maalinta la soo dhijiyay mid jumkar forta shaleemada wala buux dhaafin jiray si filimadiisa lagu raaxaysto mid kale waxa ka yaabina midum waa aktarka kaliye ee filimadiisa lagu raaxaysto marka la dhaho daawashada filimka inkastoo midum filimadiisa inta badan isku sheeg eegiin hadana Soomaalida biligaas waxaan xasuustaa hid iyo فلوب إيو سوبر بلاك بوستري أولت تام بلاك بوستري وحاس أيها كلام جعلين كليو حيس أدو حيسي جرين فيلم كميتم جكر فورت ما انتم لسودجي فيلم كاسي فيلم دقال مياهي فير مكجرة فير إفرلاب كأدو حيسي جري مركا لغرة ميتم جكر فورت وحاها دانا أدو حسوس تا بركي شلي موينكا دادك انتو قبضان إني أدو حيسي جرين سوبر ستار كأجي ديفغان سوبر ستار أكشي كومار سنيل شيتي ساني دول سنديدي دي ويقانا نقمر جيغ بولودكا إيو غوفيندا سانا كمان برنين فيلم ديس أدو لغرة حيسي سنجري لكن سبريغاس وها حسوس مدن ضدك انتو غبادن ادمو حيسي جرين شليموينكا قاسة تغيرتا ايه فير افرلاب كجعل شارو قانو كلا ايه عمر قانو كلا مارك لسودي جيوة حال جرنة قبد المرح واي سينا انوذ اقنا هاي ان بلسي داو ده ان اذيقان ديبكو قسو علينيا ما حسوستا فيلنك غوري شليما آدكو داوتو انيقا ها وحسوستا يران تيدي شخصي دي دمركان كهدل فيلنك غوري ام اطورا غوري انتا شليما آنقلو وان مرايد هور فريستو ام شاشت ايه ان داو ده ومتم جكرا فورتي ولي وحا حسد مودا فيلنك غوري داوود ميتم جكر فورت او سميين او اها فيلمكي اديديا بنجولي اسغي اي ودا سميين او كليها ددك كلا بيخي جيري ان ماركا داوود ان اديغان ايدابانايا ان حدي اي حسوسنتahay اما با اي جيرتو فيلمكي اوغو ري شليما اد كو داوتاي حسوسنتahay بليز كومنتيغ ان غريب هدابا برنامج كيني ان غودا غلنو ميتم جكر فورتي سيدا ان هور او شيغني 1998 و خو سميي ان كبدن 15 فيلم وحا سكا يابينايا 15 كا فيلم ميتم او سميي سيدا ان كدوا جنبا هل فيلم او هيد maystaran komijirin balse waxa kala xusid mudan sanadka sida aan wada ognahay waa 12 bilood bil walba mitum tiyaatarada waxa loo saaray film sida aan wada ognahayna mitum shirkada Bollywood ka kaliya lama soo shaqeeyeen shirkada badan oo la soo shaqeeyay ee Bangali ee kamid ah shirkadooyin kale oo halka aan ku soo koobi kareen hadaba 15 kaas film mitum oo sameeyay ee aanan hadana hal film oo hit maystaran aan ku jirin hadana way jirtaa filma guuleystay oo noqday average iyo some hit hadaba mitum jakar 40 janaayo 1998 waxaa loo saaray in filmka Sher Hindustani kaas ay wada sameeyeen in mitum jakar forte hogamiye ka aha iyo Puneet Isar ee Soomaalida taqaana Bashram kaas oo isna mitum jakar forte filmkaas abis ku mutalay waxa uu xigay isla 20 Febraayo in loo saaray 1998 filmka Sashis filmkaas oo mitum jakar forte sida aan wada ognahay la sameeyay in atooraha fikas bala wuxuu ka mid yahay atooryaashii 1998 fanka buluudka soo galay ee sina aan wada ognahayna wuu socon waayay fikas bala 1900 sida aan wada sheegnay 1995 ayuu fanka buluudka soo galay wuxuu ka mid yahay atooryaasha nasiibku iyo shii inay la shaqeeyaan superstar ka ama star ka lagu yoodo dalamander fikas bala waxaa xasuustaa filmkiisii taaqad kaas uu la sameeyay dalamander shadrukan seen ee kajal muqaddi dabcan waxaan maleenayaa filin kale inay jirto isna uu sameeyay fikas bala oo isla dalamander uu la sameeyay oo dalamander saddex wajiga ku matalay filinkaas magaciisa waxaa la dhahay jiyu shanshe marka fikas
markaas baa la ugu dambeyntii uu soo waay in waxa kale u xigi isla Febraayo jimcaha jimcihiigi 1987 Febraayo mid jagarfoorti in loo saaray filmka military raj waxa kale xusid mudan isla bisha marso oo ah bisha ku xigta Febraayo 1988 marso in filmka jandaal loo saaray waxa kale tiyaatarada loo saaray isla bisha todobaadka xigay filmka stadionka ustaad waxa kale tiyaatarada loo saaray filmka gudiya waxa kale tiyaatarada loo saaray 15 May 1988 filmka Hitler 22 May hadana 1988 waxa tiyaatarada loo saaray mid jikar foto filmka Mardi 5 June hadana waxa u soo baxay 1988 filmka Hadiyara waxa kale tiyaatarada loo saaray 17 June filmka Dunumbri 31 June hadana 1988 waxa tiyaatarada loo saaray filmka Yajraj Yamraj Anirade waxa kale hadana tiyaatarada loo saaray 4 September filmka Gunda 1988 Devda oo isna 2 October soo baxay Mafia Raj oo isna 11 December isagana soo baxay 1988 filmka ugu dambeeyay ee tiyaatarada loo saaray mid jikar forti wuxuu ahaa filmka Himadwala kaas oo soo baxay 25 December hadaba mid jikar forti taas macnaheedu waxay ka dhigantaa bil walba in film tiyaatarada loo saaray waxana kala xusid mudan mid jikar forti sida aan wada ognahay 15 film oo sameeyay hal film oo hit dhameystiran kuma jiro in filmadaas natiijooyinkeeda hadii aan dib u xuso filmka Himadwala waa disaster Mafia Raj sidoo kale waa disaster filmka Defta isna waa falob gunda sidoo kale waa falob yamraj waa falob dunumbri waa falob hadiyara waa falob mardi sidoo kale waa falob hiller waa falob gudiya waa disaster stadionki ustaad waa falob jandaal oo kaliya ah filmka in samhid uu noqday waxa kale falob noqday filmka military raj Sashis Falob waxa kale oo guuleystay filmka ugu horeeyay ee loo saaray 1988 January Shah Hindustani kaasoo isna Efrij aan noqday hadaba mid tum jikar forti in 15 oo film oo sameeyay waxaan filayaa 5 kamid inuu ku matalay askar booliis ah waayo mid tum jikar forti aad buu jeclaa askarnimada booliiska filmada inuu ku matalo waxa ugu horeeyay filmkiisi Shah Hindustani kaasoo wuxuu ku matalay askar booliis ah waxa ku xiga filmka jandaal oo isna ku matalay askar booliis ah waxa kale oo ku xiga filmka Hitler oo isagana ku matalay askar booliis ah hadaba sida aan wada xasuusnaan daawadayaal filmka Hitler mid tum waxa la matalay aktar kamaneeg beedi Soomaalida u taqaan shan kaasoo filmkaasi walaalkiisu ku matalaayo sidoo kale filmka mitum hadiyar waan wada ognahay waa film isna maxuu ahaa sheekadiisi aad iyo aad u wanaagsan tahay oo aan nuxmeen wuxuu ku matalayaa double role laba mitum jikar forte oo midna jiis oo yahay midna caadi oo yahay filmka Mardi sidoo kale waxaan ku xasuustaa filmkaasi sida mitum uu xarigeeyo ma la soo koobi karo maadaama aan xiliyada annaga aanan jeclayn hid iyo flop iyo superstar san horo dhawaajiibo oo aan ku raaxaysan jirnay daawashada mid tum jikar forti aflaanta oo sameeyo fiir ifer labkiisa filmka Mardi waxaan ku xasuustaa in sidii ugu wanaagsanay alfaga filmkaasi ee uu harbaxday Johnny Lever filmka la mintanaay amadiyo oo isagana door muhiim loo qosol badan ka qaatay mid tum jikar forti sidaan wada ognahay buuxu ku ahaa aktar ku caan baxay fiir ifer labka hadda hadii hal iyo laba aan ka xusno filmka jandaal sheekh ahaan muxammed aad uu wanaagsan yahay maadaama askari daacad uu ku matalaayo oo ramir reedi ee soomaalida u taqaano waaqwaaq ee isaga isqabanayaan waaka waxaan xasuustaa filmkaas inuu yahay filmkii waalidiintiisa ceelka lagu ridaay waxaa ku jira buned israel soomaalida u taqaano bashram oo isna askari daacad ku matalaayo sidaan wada ognahay ba filmkaasi mitum filmka qeybaha dambe waxaa loo daawan karaa sida uu u argudanayo dadka waalidiintiisa ceelka ku dili isagoo bashram ama buned israel mar walba oo mitum dabagal oo ku hayo qof walbo dilana oo cadeyn la-aan ku weynahay marka sidaan wada ognahay mitum jikar forti xataa muxumed filmka sanka loo diraya Shah Hindustani marka filmadiisa mitum marka daawanaysid ma aha aktar filmadiisa lagu caajisaayo waa film lagu raaxaysan karo marka daawada in mitum wacdarihii oo dhigay 1988 iyo filmadiisii faraha badnaa ee tiyaatarada loo saaray marka intaas aan kaga gudubno adigana daawanay daawada inta film aan soo sheegay oo mitum jikar forti hogaamiye uu ka yahay haddii ay jirto film aad daawatay oo xasuusan tahay commentiga inoo qoray barnaamijkeena ma ogtahay maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa waxaan idin socodsiinayaa anigoo ah Nuur Cabdikariin qalin leh waxaa kaloo xusid mudan oo halkan aan kaga mahadcelinayaa saaxiibka Ismaaciil Jaamac oo mar walba barnaamijyada aan diyaariyo sida quruxdu badan u editing gareeya Ismaaciil Jaamac waxaan leeyahay in aad iyo aad aan kaga mahadcelinayaa maadaama aad mar walba aad diyaar u tahay in daawadayaasheena YouTube channelkeena dulucda filimada aadka iyo aadka ugu xiran sida aad mar walba uga xaqabtiraysid amaba uga baahitiraysid in barnaamijyada aniga aan diyaariyo iyagoo si wanaagsan ugu raaxaysto marka halkaad nagala socotaan waa YouTube channelkeena dulucda filimada daawada ha iloobin YouTube channelkeena dulucda filimada
hadii aad marka kuuraysaa asoo booqato subscribe tii noo saar like tii share tii comment tiina waa inuu muhiim waxa kale oo inaga la socon kartaa youtube channel keena marka laga reebo telegram ko oo isna ku qorantahay dulucda filimada tiktok oo idin ku qorantahay dulucda filimada barnaamijkan barnaamij la mid ah inta aan ku kulmeyna waxa idin kaga tagaya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sida iyo nabadgelyo.